xasilloonida deegaanka aan soo jeedno waxaan ula qaadan doonaa dadka ay khusayso arrimaha la xiriira xasilinta deegaanada aanu ka nimid dagaaladii kadib nabadaynta cadaaladda iyo horumarka deegaanka aanu ka nimid guud ahaan waxaan rajeynayaa inay noqon doonaan kulamo magadhal ah oo waxtar u leh dhammaan soomaaliya deegaanka soo jeedna badnaasantahay